da warka doorinimada calaamadeed media fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe saar kombaylka furudda wararkii ugu dambeeyay waa doorinimada khamiisa qodobka xasaasiga ah inoo soo socda fadlan nala joog xog xasaasiya saciid daniye axmed madoobe oo lagu qanciyay shirka dhuusa mareeb inay yimaadaan isla markaasina la doonayo inay si deg deg a halkaas ku gaaraan haddii kale beesha caalamka oo kistii ay sii jiran ka jaranaysa. Wararka laga helaya Garway ayaa sheegaya inuu isbeddel ku yimid go'aankii diidmada ahaa ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ee ku aadanaa ka qaybgalka shirka saddexaad ee shirka dhuusamareeb saddex, isla markaasina ugu dambeyntii shalay ayaa beesha caalamka farta ugu yeertay, isla markaasina si deg deg ah u sheegtay in halkaasi uu ka qaybgalo asiga iyo Axmed Madoobe. Saciid Dani ayaa la xaqiijiyey inuu maalmaha soo socda ku biiri doono shirka dhuusamareeb saddex, kaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo doorashooyinka qaranka oo la wada dhan yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu cadaadis xooggan kala kulmay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka qaramada midoobe ee Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka ee u jooga Soomaaliya oo labaduba ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, isla markaasina aad u taageera Puntland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda wafdi hordhac ahi oo Dani ay gaari doonaan magaalada dhuusamareeb, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka, isla markaasina kadib uu imaan doono madaxweyne Dani. Wajiga saddexaad ee dhuusamareeb saddex oo si rasmi ah u furmay habeen dhexdaasi ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Galmudug oo marti loo yahay madaxweynaha Hirshabeelle Koonfur Galbeed, sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Inta badan shirar gaargaar ahi oo ay yeesheen madaxdaasi ayaa waxaa lagu gorfeeyey caqabadaha hortaagan shirka iyo sida loogu gudbi karo, inkastoo ilaa iyo hadda aysan isla gaarin wax go'aan ahi oo ku aadan xaaladda guud ee dalka ama doorashooyinka soo socda, qaabkay u noqon doonta iyo midka rasmiga ah ay qaadan doonaan. Waxaa sidoo kale madasha ka maqan Jubbaland, balse waxaa lagu soo warramayaa in Axmed Madoobe oo isna tagi doono dhuusamareeb kadib markii ay ku qanciyeen beesha caalamka in halkaasi uu tago. Ugu yaraan lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada kasoo bixi karto shirkani oo muhiim u ah doorashooyinka 2020-2021 si loo caddeeyo nooca ay noqonayso laguna heshiiyo doorashada dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur ahi oo aad u adag, waxaana xaaladdu ay ka sii dartay markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isla markaasina dowladnimadii gebi ahaanba isku dhex qasantay. Iminka madaxweyne Farmaajo ayaa wax kasta isku ah, isla markaasina heshiis kasta ahi lagu soo gaaro xukuumad fulisaahi ma jirto. Farmaajo iyo baarlamaankiisa u hoggaaminayaan labadiisa garab oo kala ah Muuday iyo Mursal ayaa wax waliba oo go'aan ahay ama baarlamaanka oo kaga baahan yahay u kala tuuraya si sharci darra ah, isla markaasina sharci ka dhigaya. Wax walba oo madaxweyne Farmaajo uu soo qaado, isla markaasina uu soo saxiixo, waxaa fulinaya iminka saddexdooda oo uu kusoo afreeyo Mahdi Guuleed Qadar kusimaha sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, golaha ammaanka qaramada midoobay oo kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya maanta oo Khamiis ah 20 Agoosto 2020 waxaa lagu wadaa in golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay kulan deg deg ah ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya oo haatan ku jirto marxalad kala guur ahi oo la aadayo doorashooyinka, isla markaasina khilaaf xooggan oo ka jiro. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa dhacaya gelinka dambe ee maanta sida uu qorshuhu yahay, waxaana ka qaybgalaya xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankani diiradda lagu saarayaa arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka oo weli lagu muransan yahay, maadaama lagu kala aragti duwan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacayso. Xubnaha ka qaybgalaya shirka golaha ammaanka ayaa si gaar ah u falanqayn doona sida loogu gudbi karo caqabadaha haatan hortaagan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay isha ku hayn doonaan shirka dhuusamareeb saddex oo ay ballantu tahay in lagu caddeeyo nooca doorasho ee dalka ka dhacayso laguna heshiiyo. Golaha ammaanka kulanka ay ka yeelanayaan Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli xaalad adag oo siyaasadda lagu jiro oo aad u adag, waxaana beesha caalamka ay digniintii ugu cusleed ka soo saartay wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb oo la doonayo in lagu go'aamiyo doorashada dalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo beesha caalamka qaramada midoobay ayaa isha ku haysa haddii uu halkaasi wax kusoo dhoodhooba, isla markaasina ula soo laabtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayna ansixiyaan cid ka aqbalaysa ahi ma jirto. Mucaarad ayaan ka aqbalaynin beesha caalamka oo iminka filla Soomaaliya waardiyeysa ayaa ka aqbalaynin. Beesha caalamka oo farin u dirtay Axmed Madoobe iyo Dani kana digtay hal arrin, isla markaasina madaxweyne Farmaajo u sheegtay
in markasta shirka halkaasi ka soo baxaya ay tahay mid raalli laga wada yahay, isla markaasina saamilayda siyaasadda ay gebi ahaanba ku qanacsan tahay, taas oo loola jeedo axmed madobe iyo saciid dani iyo madaxda mucaaradka ahi in ay raalli ka tahay. Laakiin shirka dhuusamo reeb ka socda, wixii iminka lagu soo duugduugo aysan marnaba aqbali doonin beesha caalamka, saciid dani iyo axmed madobena loogu baaqay inay halkaasi tagaan. Saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka oo warka soo saaray shirka dhuusamo reeb saddex ayaa ugu baaqday madaxda puntland iyo jubbaland inay ka qayb galaan, waxayna ka digtay inaan la aqbali doonin nooc kasta oo doorasho ahi oo aanay heshiis ku wada ahayn saamilayda siyaasadda soomaaliya oo shirka lagu go'aamiyo. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa marka hore lagu sheegay inay soo dhaweynayaan in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda xubnaha ka ahi ee federaalka ay magaalada dhuusamo reeb soo gaaraan 15 bisha Agoosto si ay ugu bilaabaan kulankoodii xiga sida qorshahu uu ahaa. Waxay sidoo kale soo dhaweynayaan bilowga hawsha guddiga farsamo ee wadajirka ahi ee lasoo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hannaan doorasho oo la isku tanaasulay oo la isku afgarto si madaxdu uga baaraan degaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxda dowladda xubnaha ka ahi federaalka ee aan weli kulanka ku soo biirin inay si toosa ula soo xiriiraan dhiggooda hadda jooga magaalada dhuusamo reeb si loo xaliyo wixii arrimo ahay oo taagan, si ay dhammaantood uga wada qayb qaataan. Saaxiibadu beesha caalamka waxay ku nuuxnuuxsanayaan inay muhiim tahay in dhammaan madaxda ay ka qayb qaataan shir madaxeedkan si loo sii wado geedi socodka dhisidda is-afgarad wada ogol ahi, loona soo saaro heshiisyo ballaaran oo laga gaaro hannaanka doorashooyinka federaalka 2020-2021 oo qanciya dhammaan saamilayda siyaasadda, ayaa lagu yiri qoraalkani. Waxay dhammaan madaxda xusuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo bixidda ballamadii horey loo galay. Si kastaba, beesha caalamka ayaa ka digtay in la isku dayo in la meel mariyo nooc doorasho oo aan raalli laga wada ahayn sida ay iminka ku wadaan magaalada dhuusamo reeb farmaajiyo qoorqoor, isla markaasina heshiiyey halkaasina macquul ay tahay ragga saamilayda siyaasadda oo maqan inay dedejiyaan nooc doorasho ahi. Taasi beesha caalamka ma aqbalayso, waxayna ka dhaxli doonaan cawaaqib xumo. Iyadoo tan la eegayo, saaxiibadu beesha caalamka waxay mar kale adkaynayaan in isku day kasta oo ku kaco mid keliya ama qaar yar oo ka mid ahay saamilayda oo si qasab ah loogu mariyo qaabab doorasho uusan yeelan doonin sharciyad, isla markaasina aan laga hirgelin karin iyadoo aan taageerada lagama maarmaanka ah laga helin dhammaan saamilayda kale, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Warka beesha caalamka ayaa si cad ugu socda magaalada dhuusamo reeb oo uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo iyo qoorqoorka uu la heshiiyey. Saaxiibadu waxay si dhow ula socdaan waxyaabaha ka soo kordhaya kulanka magaalada dhuusamo reeb, waxayna dabagal ku sameynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar la yihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta. Qoraalkani ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray biljimka, boqortooyada midoobay ee Ingiriiska, Denmark, Jabuuti, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, howlgalka midowga Afrika ee AMISOM, Holland, Ireland, Ethiopia, Japan, Jarmalka, Kenya, midowga Yurub, Norwayn, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo qaramada midoobay. Waxaa halkaasi kusoo afjarmi doonta damaca madaxweyne farmaajo iyo ninkii isku dhiibay oo ahaa qoorqoor, isla markaasina ay doonayaan hal qodob inay halkaasi ku saxiixdaan. Taas beesha caalamka weyn ka digtay, waxayna dhahday marnaba sharciyad ma noqon doonto wixii dhuusamo reeb iminka lagu boobsiiyo oo aan saamilayda siyaasadda raalli ka ahayn, taas oo loola jeedo dani axmed madoobe iyo dhammaan mucaaradka dalka. Dhinaca kale, ciidamo fara badan oo lagu daadiyo wadooyinka beled xaawo, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacadka, ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan xaafadaha iyo wadooyinka degmada beled xaawo. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay yihiin kuwo lagu sugayo amniga degmada beled xaawo oo ay horey ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka ku nool degmada beled xaawo ayaa waxa ay idaacadaha magaalada Muqdisho u sheegeen ciidamada harmacadka oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayo wadooyinka iyo duleedka degmada beled xaawo, kuwaasi oo wada howlgallo baaritaan ahi. Laamaha amniga degmada beled xaawo weli sooma bandhigin dad loo qabqabtay falalka amni darro ee dhowaan ka dhacay deegaanadaasi, iyadoo oo xaaladda ay haatan tahay mid aad u degan kadib qaraxyadii halkaasi ruuxay ee dad badan ay ku dhinteen magaalada beled xaawo.